assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. arrinta kaloo markaa isweydiintale waxay tahay waa ayo qoladaasi markaa yacni caruurta qaadanayse ma dowladda mise waa macnaha qolo caloosha u shaqaystayaal ah oo markaasi urura ah oo dabcan dowladda hoos imaado oo ka raadsada yacni lacaga iyo wixii la midka si markaa yacnihii ay macnaha ayaga ay isu maalgeliyaan oo ay hantidaasi ilaan caruurta marka la qaadanayo badanaa waxaa dhacaysa ururkaasi qaadaya waa inuu sheegaa dhahaa macnaha lixdii bilood ee lasoo dhaafay, saddexdii bilood ee lasoo dhaafay, sanadkii lasoo dhaafay, intaa ayaan badbaadinay oo dhibaatadaasi ka badbaadino caruur ah. Marka waa inuu la tagaa markaasi yacni waxqabad. Wuxuu qabanaya waa ayo soos u qabanaya. Wuxuu qabanaya waxaa ka mid ah yacnihii waxaa ka mid ah nidi wuxuu qabanayo badanaana ay tahay inuu markaa ku mashquulo oo inta badan raadsado oo aad iyo aadna u dabagalo yacnihii Soomaalida. iyo markaasi muslimiinta yani markaasi iska liita yani marka ma Soomaalida dhan oo dabagalaa ama ay aada ugu mashquulaan waa maya iyo ku mashquulaan waxay ku mashquulaan inta badan oo u badan waxa weeyaan waa qolooyinka macnaha ay u macnaha arkaan ayaga yani inay daciif yihiin oo aynan in badan iska dhicin karin. Waxa ugu horeeya waa dumarka markaasi yacnihii iyo odayaasha mise nimanka iyo naagaha kala tagay. Tusaale ahaan mathalan dumarka single mother-ada inta badan raadiyaan caruurta markaasi hal iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix iyo todoba iyo wixii ka sareeya leh ay raadsadaan. Marka aad fiirisid nisbada ama macnaha percentage-ka yacni maxaan ku dhahay inta markaasi isla joogta ay wada nool ee caruurta markaa laga qaato imise yihiin iyo inta keligooda ahe keligeeda ah yacni laga qaato imise yihiin waa boqolkiiba sagaashan. toban ka mid ah un weeyaan labada qof ee markaa isla wada nool caruurtoodana haysta kuwa laga qaato. baynama boqolkiiba sagaashan xaalaadkana soo mara ama aan aragno ay u badan yihiin dumar macnaha keligooda macnaha yacni nool macnaha oo la nool macnaha ilmahooda yacni oo caruur oo odaygooda ay kala tageen waa hore yacni hadilow ama maga horey almuhim yacni waa single mother yacni waa keligeeda. taa ayaa marka waxay u tahay sabab weyn oo waxaan leenahay sababta waxaaba ka mid ahba familiyadan burburaya bila macno darada ku burburaya oo kadibna markii hadda ninkii iyo gabadhii ay kala tagaan maxaa dhacaya waxaa dhahay in haddana yacnii caruurtii haddana aydan meesha ay ka baxaan. marka waa famil boqolkiiba boqol burburay inta badan ilaahay subxaana wa tacala hadda cidow badbaadiye ma ahane.